waaweyn intay dadku ilaabaan wax yar yaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixisay iskuulka ayaad saaqidin oo ka waran yowm alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin oo ka waran qiyaamaha marka reer nebi aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceeboowdo. yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, reer nebi aadam ilaa aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceeboowdo. waxaa laga yaabaa inaad sileeday noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka waran maalinta 50,000 oo sannadooda nolosheenu joogno dhan waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. ka waran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janniya naarba laysla gaadhin. kaana 50,000 sana maalina qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baad taagnaanaysa, 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya, 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay, 50,000 oo sannadood baad waxaad harsanaysaa, waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay, 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay, 50,000 oo sannadood baa ragga qaar harsanayaan oo carsha raxmaanka harsanayaan. ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? ilaahay cibaadadiis, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyeysay, kuwii gacantooda midig waxay bixinaysa gacantooda bidixaanay ogeyn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naaga quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen ilaahay baan ka cabsanayaa, ama inanti inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi waar ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf. kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshu raxmaan bay harsanayaan, cadaabkanaad ku jirtay iyo waxa kan arki maayaan. ka waran haddaad sileeday nolosha waxaad u baahantay way kugu adkaatay, biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso, ka waran 50,000 oo sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka nebi maxamed ka cabayaan haraadayninba. yacnii hadafka weyne hadduu